horta qofkii ugu saameynta badnaa ama isimkii ugu saameynta badnaa ama garaadkii ugu saameynta badnaa sanadkan 2023 wuxuu noqday garaad jaamac garaad cali ninkaa laga qeyliyey ee adduunka inqiraabay ee adduunka silsilay ee 25 milyan ee la yidhi afka soomaaliga ku hadlaan inqiraabay oo quluubtooda hantay meel u wada jeediyey garaad jaamac ay kulligood soo wada qoreen ninkaas horta koobku u qaaday 28 jeer oo milyan buu 200 kiiba 2 milyan ka qodobkaas waa qodobka koowaad aan ku hadlayna qodobka labaad waad fogeynaysaana waxa weeye suldaankii beelaha warsangeliyey oo garnaqsaday oo yidhi waxaan idii sheegayaa oo sheegay sababaha uga aaminsan yahay arrinta reer ssc reer qaatumo halganka harti ku jiro ayaynu iyadana isku dul taagana ku sheegana war fogeeya war daqada uga tuura war shaashaan ka tuura bismi illaahi raxmaan raxiim horta qofkii ugu saameynta badnaa sanadka 2023 wuxuu noqday ama garaadkii ugu saameynta badnaa wuxuu noqday garaad jaamac garaad cali ninkaa iga dambeeya baaqabkaa iga dambeeya hogaamiyaha iga dambeeya ayuu noqday cidi ma siin cidi kuma muunadayn cidi uma hadiyadayn cidi kuma sharfin isagaa la yimi isagaa he la yimi isagaa kasbaday qofku isagaa kasbada waxa la yadaa abaalmarinta iyo saameynta isagaa la yimaada dhowr qodob oo 200 kiiba 2 milyan keenay baan idiin sheegaya oo sababta ku helay saameynta ninka ugu hadalhaynta badan loogu boostiga badnaa loogu hadalhaynta badnaa uu ku noqday horta dhulbahantihii shirshoorihii maqsir iyo maqrib shamaal iyo junuub kala aaday ee aan inani la hadleen dabadna cadowgu uu ka dhex faa'iidaystay ayuu isu keeno midaye shirshoora midaye dhulbahanta midaye siciid harti midaye ayuu noqday oo waatuu yidhi garab dagaalka waatuu yidhi sidii sarkaal ama jaran xeraad milatari jooga oo ciidankiisi amar siisay siiyey waatuu yidhi garab dagaalka hal mar waatay galay dagaalkii meel u jeestay oo saan qaateen ciidan qaateen taasi taasay ahedo koobku ku soo qaaday hadeerna wuxuu ku darsaday nimankii maxamed harti ee majeerteen ee walaalaheen ahaa isimadoodii oo iyaguna sidii isimadii dhulbacante maqsid iyo maqrib kala jiray junuub iyo shamaal kala jiray ayuu isu keenado walaalayado madmadow shaydaan dhex geliyey uu ka saaray oo waad aragtaa sawirkan dee shalay mise dorhaad garowe intusaa isu soo dhex taagay garaadkii de sanadka isimkii sanadka 2023 laga qeyliyey laga yaabay rag badan waxa weeyaan godkooda biyo ugu shubay uusan isu soo dhex taago wuxuu yidhi walaalahay baa tihiin raggaa wax ku ahay baa tihiin raggaan ku faana ayaa tihiin maalintay adag tahay aan ku baxsado ayaa tihiin idinkuna walaalaa tihiinoo inaad kala jeedaan sharaf ima aha ima aha ayuu yidhi inkastoo boqorka dee beelaha daarood ama soomaaliyeed boqor burhaan boqor muuse aan anigu aaminsanahay malaayiinay aaminsanyihin in lagu caasi garoobay oo isamadaa kale ee majeerteen ay ku caasi garoobeen haddana raggu wuxuu ba isku qabtaayo waxba isku diidaayo garaadka ka saaray garaad jaamac garaad cali ayaa ka saarayo iyagoo saa isu marxabaynayo oo laabta saa isu dhelinaya oo magaraadasa ay hab isa siinaya ayaa midna wuxuu aaday islaankii cumar maxamedna wuxuu aaday meeshana gaal kacayo boqorkii beelaha daaroodna uu aaday gurigii boqortooyada iyo boosasa iyo halkaa aaday iyo qardha aaday waryaalaheen taana wuxuu keenay 500 milyan buu keenay oo waa loo seexay haddaba garateen taasina waa koob qaadis labaad waxaan leenahay waa ku haniyeynay garaad waa ku haniyeynay oo ilaahay og yahay waa ku haniyeynay oo waxa weynaay waxaanu nidhi ilaahow rabbigay u barakay dee haddaad noo qaaday koobka noo qaaday waxa weeyaa waa kugu faantamana soomaaliya oo dhan 25 milyan afka soomaaliya ku hadlayaada inta afka soomaaliya ku hadlayaada 25 milyan baa layaada ayuu waxa weeye ninkaasi qulubahooda hantiyey war waa garaad soomaaliyeed weeye beraayeedin xogayaan sscac nigane waa garaad daarood buu dhaafay garaad harti buu dhaafay dad dhulbaantu dhaafay waa garaad soomaaliyeed haddaba garatay ninkaasi koob kuu qaaday dee ninkii ka soo ridanaya koob qaadistaa ninkii ka soo ridanaya dee tartan ha la galo taas waxa weye sanad walba waxa weeyaan iyo dhowrkii sanaba waxa weye marbaa la qiimeynaya xarumaya dhowr konta ka sano soo socota haddii ilaahay iska sii daayo inuu sii haysanayo ayaanu maleynaya qodobkaasna waa qodobkaas hoostaa ka xariqa sano
the man of the year, the grad of the year, the ism of the year, waa grad shaama grad ali salaab baad siina san oo u taagsan qodobka soo qodobka qodobka ee galabaad beriyaha waxaad aragtaan suldaanki beelaha warsan gali maxamuud harti ee reer maakhir aad iyo aad baa weerar kugu socdaa hadalayntiisu ugu badan tahay caabaha su'aalka saa loo duldhigaya dadkiisi baa raadinaya dadkiisi harti dadkiisi daarood dadkiisi soomaaliyeed dadkiisi waqooyi dadkiisi bari dadkiisi ssc dadkiisi maakhir ayaa dee raadinaya oo dee isinkiisa dadku inay raadsadaan oo yahaan wargaraadkaygii ama isimkaygii ama suldaankaygii waxaguu jiray xaq bay u leeyihiin xaq bay u leeyihiinoo dadka doonaya dee maaha dad kaloo shisheeye ama soomaali kaloo shisheeye maahaane ciidda doonaysa waa daaro waa harti hata ma garatay waa warsangeli waa maxamuud harti waa reer maakhir waa dadka waxa weeyaan badiyo beri ilaa waxa weeye badda hindiya badda cas iyo waxa weeye xeebaha yiman intaa dega iyo badiyo beri dega weeye ilaa halkaa etoobiya ka gal dega ayaa raadinaya xaq bay u leeyihiin yaa lagula yaabin ha yaa lagula yaabin dadku waxa weeyaan hogaamiyahooda da doonaya misigoodada doonaya haddaba horta warsangeli doqon ma aha ummadda soomaali waxbaa idiin sheegaya nimankaa reer maakhir ama warsangeli doqon ma aha oo way is og yihiin waxa ka dhiman waxa ku maqan waxay ku baaseen iyo waxay ku dhaceen waxa imtixaanaad laga sugayo waxa weeyaan rabo inay iska soo buuxiyaan intaba niman og weeye waa is waceen niman saraakiila niman kaloo ganacsata a niman kaloo waxa weeye caaqila a niman kaloo waxgarada niman kaloo intellectual a indheergarad a magarada saayay aqoonyahana ah waa la iswacay suldaankii waa la wacay waa suldaan dee dadkii baa ku raadinaya meeshii aanu kaga soo baxnay calabad su'aal iyo suldaankii suldaan saciid cabdisalaan xaggee jiraa ayaa la leeyahay maxaa ku aamusiyey arrimaha ssc maxaad uga hadda weyday dadka ku baafinaya maxaad ugu jawaabi weyday ayaa la yidhi suldaankii laba qodob buu ka hadlay waa sheegaya ka garnaqayna laba qodob ayuu ka hadlay oo waxa weye wax sheegasha a oo wax tabasha a ayuu ka hadlay wuxuu yidhi ixtiraam darro waa ka cabanayaa haye maxay tahay ixtiraam dardaradu nimankaa garaadada ama ismadaa dhulbaantaan kaga cabanayaa buu yidhi kaga eed sheeganaya ixtiraam darro haye maxay tahay wuxuu yihi markii ay dagaalka galeen ee habaddu ay bilaabatay ee laysu hub urursanayay isimada dhulbahantee weftiyay soo kala direen gaalkacayay u direen garaway u direen qardhay u direen bari iyo boosaasay u direen sanaag uma ay soo dirin madaqada tanaan odayga ka ahay ee aan fadhiyo iyo teritorigeeda umay soo dirin ayuu yidhi halkaas waa ixtiraam darro oo dee inayna soo xusi waayeen waa kiis weyn bay leheen kiis kalena wuxuu ku sheegtay in saldanada garaad jaamac garaad cali xafidullah garaadka sanadka isimka sanadku mar uu taariikha saldanada ka sheekeynaya dhulbaantaha iyo ama madaqada waqooyiga ayuu yidhi nin iga saldana dheer iga abtirsiya saldana dheer in iga silsila dheeri ma jirto madaqada tan waqooyiga ma jirto ayuu yidhi taana waxa weeyaanoo qolada xaggan saldanada warsangeliga ayuu wax ku duray halkaana waxbay ka sheegteenoo bal waxaa lagu laabanayaa waraysu hadda kor garaajaagaraad uu bixiyey oo meel uu dee geed hoostii dee laandheerahaas uu dhigtay khadifo dhigtado lagu waraysanayay oo uu saldanooyin ka sheekeynayo mar halkaa galay warsangeliga iyo cali dable iyo halkaa wax ka sheekeeyey halkaana waxbaanu ka tirsananaa bay dhaheen oo meel dowa garaadku laga soo bilaabay oo dee hadda sanadkii dee siiga casi ah siiga casi ka soo bilaabay labadaa qodob ayay buu tirsaday gara suldaankii warsangeliga oon ku aaminsanahay buu yidhi anigu hadda waxaan xogaal ka haybaa sheegaya horta dhulbahante haddii anigu xogaal baa ka ahaa inay tiam soo direen markay dagaalka u diyaar garoobayeen tolkooda ay ugu yimaadeen oo gaalkacyo ugu direen oo garow ugu direen oo qardho ugu direen boosa ugu direen aniga weftigii loo soo diray boosaaso waa isoo waceen anigoo cali sabatara xoggan nala wadaagaya waa isoo waceen nin aad wada taqaanaan ayaa weftigaa ka mid ahaa afhayeenka beelaha daarood cabdikariim cali nuur ayaa wuxuu igu yii intuu isoo wacay cali sabatarow boosaasaan ku soconaa tiim isma abaanu nahay guddi baanu nahay
وحن ربنا نمكي صاحي بدا أها أيها النهولة كلينا إنا نو ورقلي سيد وحريرك يسكوكا يحدد أيها يقول لهم أيها نوباهنا وحن كلو علي سواتر انتا كوكو درينا مركان بوصا ستقنو وقوليها أنو حوييان أنو هيربري أما رقا أنا دبوشي صاحي بدا أنو كان بايسو نهوش أنو بسعنا أنو سكا عرقنو سناك بانو كوة جهنة بران إلا عرقابان كوة جهنة بيقول لهم هدفتين إلا يهلكا دهر إلا يهلكا سنو قلي نبا يقول لهم هلكاس هرتا وايدين بدامين أيها هرتا هرتا سهوستا كحريضا قول أني وحس بدلين قرن مايو لكن هوشي إيجا صواب باهدين أو نمكي أيالي صاحي بدا الله هلو هول بانو قبا هنا وايدين سيجا حما قرن مايو وا جنرال محمود عثمان ديانو iyo madaxweyne musharax madaxweyne general asad ismaaciil abdullahi bay yahdeen connection kooda xiriir kooda noosaha oo nooga shaqay waa ka shaqay markii baa ku dhuftay waxaan niman odayaal aad ku soo socda saaxiibayaal waa nimankii ssc qaatumaysimadii weeye qayb kamida waxaan u baahan idin baahan bay dhahayn saaxiibayaal nimanka odayaasha la soo dhaweey waa yahay baalin diyaar baa loo yahay hawsi anu saasan ku dhambay war ugu wareeliyay tiinkii soo wacay waxaan xogta ku haya ama igu soo wareeliyay in aan nimankiina ay la kulmay saaxiibada yahay waxay ka rabeen iyo wax ka badan oo la yaab ku noqotay inay ka helay halkaas igu wareebis laakiin arintii ma aan weydiin aysan ku aadi lahayeen laakiin baaritaan dambe aan sameeyay waxaa la xog ku helay in markay rabeen inay aadaan baran aadeen ila xidhiidh baa la sameynayaa connection baa la sameynayaa meel walba dad waftu socda in suldaankii hawli ku timiyo degdeg safar uu galayo uu ceer gala galay ayaa xogaga ayaa xog ku helay laakiin hadii wax ka bedelay yihiin oo nimankaasi dhul baxantay ee waqtiga intay boosasay yimaadeen aanay sanaag aadin oo ay hal haylan aadin waa dambi weyn oo la rabo in lagu xisaabtamo إلى غرس أبو تما أي تايس هاي يعني لما تقدر هو ولا وضع بحرا وها بري هو يا كركار يا نوال يا مدوك لجربي لسنا قري هاي لنا ولا جربي خط بوينت متى بوينت لكن إكسكيوس من قول ما يسا ولا على كيف وحكت السنة يا هلاكس داعية iyo fara isgelin iyo mariya dhigo la kala furayaan ka amusaya horta excuse uu noqon mayso suldaanka beelaha warsan gali ama harti ama daarood ma daqato maakhir uu noqon mayso araba de saaxiib leh oo garsiin may laakiin markii la hadlay waa sheekada de sheekada gato warba warbu ka yahay suldaanki beelaha bishii aad baa aad la soo dhigay wala baafinaya markaa wax taasan ka jawaabaya suldaanki labada qodob buu sheegtay ixtiraam darro in loo iman waayo la kareemo way sida meelaha kale loo kareemayay in isaga loo kareemin way loogu iman waayo loo xusi waayay iyo sadanada oo meel dhow laga soo bilaabay oo sayidkii wax weeye siiga casa laga soo bilaabay intaaba waa tirsaday laakiin giskiisu ma noqonayso waa wax iyadoo dagaalka lagu wada jiro wariyahay maalintii saasad u qaribtay wariyahay haddaad adigu soo marwaad kareemada shay aanu waa iskartay waxa la odhan karo weeye sidaa daraaddeed waxaan leeyahay giskiisu noqon mayso suldaan soo hadal هذا موقف كعدي سيدا اسمدي كلا اي دي قروا وشرا يارو قروا وحوا ايان اي سو مرحبين يارو وحنا سو هشيسين ايو تقال الله وغير قادر ايو احنا اللو ابابل ايو وانا قيبت اذا كان نقطة قيبت اذا كان نقطة حدا الدون سيد حدا غاو عضاة اني مكر ربما انت افرت وكنت افرت وكنت افرت برنا هاي قوي مادين هاي افتما هاي قوي عرقبا هاي قوي مادين بل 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 hadii kale ta ugu tag laas caano hadii kale ta ugu tag meesha ay garow ugu tag ha de suldaanku meela marka kale u deedana kale yahay garow waa taga meela kale waa taga oo suu taga haddii ruux weeyaan ama inuu isagu cid u yeero waa mar lagu yeero iyo mar cid u yeedhid weeyay sideedaba arrinu qodobada suu daara labada qodob daara daara arintayno fogaayee salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh